kulanti wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada falanqaynta warka ee telefishinka sahan oo ku saabsan doorashooyinka isku sidkan ee Somaliland ee dhawaan ka dhacay dalka sida aynu la wada soconno 2023 bishii tagtay ee May ayay Somaliland ka dhaceen doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada bal hadaba arrimahaas iyo waxyaabaha laga baran karo ayaa waxa ay la falanqaynaya aan Ahmed Cabdiraxmaan Xirsi oo falanqeeya siyaasadda iyo waliba arrimaha doorashooyinka aan Ahmed ku soo dhow marka u horeysa bal waxaad warbixin kooban dad ka siisa aan doorashooyinkii Soomaaliland ay soo martay tirada badnaa bal xog maxaynu ka haynaa imisa ay ahaayeen horta doorashooyinkaasi khalida waad mahadsan tahay marka hore hambalyeynu leenahay doorashooyinkii wanaagsanaa ee 2023kii May Soomaaliland ka qabsoomay ilaa imikana si fiican u socda oo dayad la socoto sida marba natiijada hordhacay ay u soo baxayso waa guul u soo hoyatay intii musharaxiinta ahayd iyo guud ahaanba qaranka hadda inta ugu yara noqono Soomaaliland doorashooyin badan baa ka dhacay doorashooyinka deegaanka iyo wakiilada iyo madaxweynaha Soomaaliland ka dhacay waa 8 doorasho ayaa ka dhacay oo tan isku sidkan oo laba doorasho isku sidkani ay ugu dambeysay 2023kii May 2010-kii waxaa Soomaaliland ka dhacay aftidii dastuurka Jamhuuriyadda Soomaaliland oo ah maxayday dastuurkan aynu ku dhaqanno imika ee Soomaaliland ay leedahay 130ka qodob ka kooban oo isaguna ah ka keenay in doorashooyin madax bannaan la galo oo golayaasha sharci dejinta iyo kuwa deegaanka iyo ka madaxweynaha la galo marka 2023kii May baa laga soo bilaabay in maxayday doorasho la galo oo afti loo qaaday dalka laba sanduuq oo ha iyo mayo mid madow iyo mid cadaba dadku intii markaa joogtay ay ku ridaysay oo ay doorashada ku bilaabantay 2012-kii December ayaa doorasho horeysa qof iyo cooda oo wax lagu soo dooranayo oo xisbiya markaa ururo lagu kala saarayay la qabtay waxaana markaasi ku soo baxay saddexdii urur ee markaasi udub iyo kulbiye iyo ucid oo saddex xisbi noqday hadda inta ugu yara noqono xilliga udub ucid kulmiye asad sahan ilays umada oo mar labaad isla mar kale markaa hore laakiin ka yar harsanaa oo ummad kaloo markaa ahaa ummadda Kaboose watimo ahayn iyo ururkii Hormuud Cumar Arta iyo ururadaas markaa kala hadhay saddexaas baa saddex xisbi noqday abril 2014-keedii 4 bilood ka bacdina doorashadii madaxweynaha ayaa la galay oo madaxweynaha Daahir Yaale Kaahin iyo Axmed Maxamed Siilaayo iyo Faysal Cali Waraabe wada galeen markaa waa 14-kii abril 2003-dii waa 18-ka cod ee Daahir Yaale Kaahin ku helay haddana 2005-tii bishii September 29-keedii ayaa reer Soomaaliland u dareereen doorashada golaha wakiilada waa doorashadii ugu horreysay ee golaha wakiilada ee Soomaaliland ay gasho doorashooyinkaasi markaa ma yahayn doorashooyin qofka la diiwaangeliyey oo kaad lagu galiyey laakiin qofka codkiisa ayuu galiyey 2005-tii September ayaa doorashadaasina ay dhacday doorashada waxay inoogu xigtay doorashadii madaxweynaha ee 2008-dii ay dhacdo la doonayay oo 2010-kii June 26-keedii la qabtay oo ku soo baxay madaxweyne Axmed Maxamed Siilaayo waa laga soo gudbay isla 2 sano ka bacdina doorashadii golaha deegaanka ee labaad doorashada golaha deegaankii 2002-kii la qabtay haddana 10 sano ka bacda ayaa tii labaad ee deegaanka la qabtay 2009-kii waxa la qabtay iyaduna bishii November 2012-keedii ayaa la qabtay 2012-kii haddana taa waxay inoo raacisay doorashadii madaxweynaha madaxweynaha nimka jooga Musabih Cabdi ku yimi 13-kii November 2017-kii doorashada talimka 2013-ka dhacday bay noogu xigtay marka waa 3 doorasho gole deegaan iyo 3 doorasho oo madaxweynaha iyo 2 doorasho oo golo wakiilada iyo aftida sintaasay Soomaaliland gashay waliba laga soo bilaabo 2010-kii waxay ahayd doorasho registration dadku galeen oo diiwaangelin ku galeen oo qof waliba kaarkiisa uu sito halku doonay ka codeynaya cid uu doonayna uu codeynay marka 8 doorasho ayaynu soo galay oo dimuqraadiya oo fair and free election ama maxayday qofku isagoo votingkiisa ama codkiisa bixinaya oo maxayday cid doonaya siinaya sidii la wada soconay doorashadan ugu dambeysay ee 2023kii bishan ee dhaaftay dhacday waxay ahayd mid isku sidkan oo golayaasha wakiilada iyo deegaanka dadku isku mar ay soo dooranayaan marka inay isku sidkan tahay mooyaane maxaa kale ay kaga duwanayd doorashooyinkii hore ay soo galay
een waxa ay kaga duwanaysaa isku sidkanaanta marka laga yimaado iyo in hal mar la wada qabtay een doorashada maxayda golaha deegaanka iyo golaha wakiilada waa doorashadii ugu tirada badnayd ee codayaal ama dad isdiiwaan geliyay ay soo diiwaan geliyeen dad milyan iyo boqol ka badan bay soo diiwaan geliyay doorashadan een inkastoo wali inta codaysay sanadkan aanay soo bixin marka tiradii ugu badnayd ee Somaliland isdiiwaan geli samaysay ayayd waxay ahayd doorashadii ugu deganayd een aad arkayso habka ay u degan tahay iyo sida maxayday wanaagsan een ay u socoto inkastoo doorashooyinkii hore ay ka observers badnaayeen ama dadka maxayhaydeen goob joogayaashii noo yimi ay taas kuwaas ka badnaayeen haddana tan waxay ahayd way ka yara organize ama way ka hab agaasin yara fiicnayd waxa kale oo jiray xamaasad gaar bay lahayd oo maxayday meelaha qaarkood waxaad arkaysa xildhibaanada waxyaabo markii hore aan laga hadli jirin in laga hadlo waxa kale waxay keentay meelaha qaarkood xulufaysi waxay keentay inaan meelaha qaarkood qabiilba lagu codayn maxay qofka shakhsiyadiisa dadku ay eegayeen oo waxba meelaha qaarkood maasi in qofku individual uu ololeynayo oo aanu reer ku tiirsanayn wax kalena aan ku tiirsanayn waxa kale ahayd 170 dhalinyaro doorashooyinkii hore rag waaweyn bay soo sharci jiray oo qaar ka dowladaha hore ka soo shaqeeyeen laakiin tani waxay u badnayd dhalinyaro aqoonyahana oo wiilal iyo gabdhaba leh ayaa isjaraxay marka waxyaabahaas oo bay kaga duwanayd waxayna ahayd doorasho si nabadgelyo ah oo fiican oo dhacday inkastoo dalku marka horeba uu nabadgelyo yahay oo halka dadka qaar qorayeen nabad ku codeeyo kale daw inta badan wax la yiraahdo free and fair elections iyo free voting iyo waxaas la soo qorqori jiray ama we need change waxaas inta badan caalamka kale ay horumaray nabadgelyadu iyadu de marka horeba dalku nabadgelyo haystay oo wax dhibaatooyin kama jirin marka waxyaabaha ka duwanayd waxa ugu muhiimsan tirada dadka codaynayay xilliga dadku soo bixeen sida ay soo organize kareeyeen way ka fara badnaayeen dadkii hore ee codayn jiray iyo sida loo abaabulay iyo waliba ku darso inaan cidi doorashadan wax maxayda dhaqaalaha aanay ku lahayn cid wax ku xisaabtamis adduunka kale dalal badan oo waaweyn baa laga caawiyaa hadday tahay maxayda registration-ka ama dad diiwaangelinta iyo markay sameynayaan hadday tahay arrimaha amniga ku saabsan iyo ciidamada laga taakuleeya hadday tahay qalabka laga taakuleeya cid wax ku lahayd ma jirin waana ku mahadqin madaxweynaha jamhuuriyadda ee Masabiix Cabdi iyo inta xisbiyada ee kala shaqeysay mucaaridka iyo commission-ka iyo inta ka howlgashay ee dhaqaalihii ummadan iyo cashuurtii laga qaaday wax ku sameeyay aad bay ugu mahadsanyihiin inta badan aan shacabku waxay hadal hayeen dhinaca baraha bulshada ama Facebook ugu weeyahay oo doorashadan ay sheegeen inay kaga duwan tahay doorashada kale oo aad loo isticmaalay aan commission kuna si weyn bay uga cawdeen baraha bulshada ee natiijada aan iyagu sheegin bulshada loogu sheegiyo digniinana way ka soo saareen aan marka aan maadaama oo aan warbaahintu ay ka mid tahay dadka jiheynaya bulshada maxaa lagaga hortegi karaa oo aad adiguna aad khabiir ugu tahay dhinaca warbaahinta arrimaha bulshada ee baraha bulshada aan idhaahday maxaa lagaga hortegi karaa commissionku muxuu samayn karaa dhinaca khabiir ahaan haddaynu dhinacaana ka eegno waa runtaa horta doorashooyinka aynu soo qabano dhan marka tii 2017-kii madaxweynaha laga reebo oo marka warbaahinta social media qeybahaasi ay soo xoogaysanayeen ma jirin xilliyadaa hore TV-yadaaba xitaa yaraa oo haddaynu taa aftidoo kale ka hadalno hargeysa TV-ba maxayd wax TV Soomaaliland jiray iyo radio hargeysa Soomaaliland dhigisan jiray wargeysyadii markaasi jiray tii ka dambeysay maxaydey golaha deegaanka tii madaxweynaha tii waxaas xilliga akademigan howlaha la qaban jiray hay-adii maxaydey akademiga nabad iyo horumarinta oo ahayd hay-adda ugu barnaamijka weyn oo aan gobollada documentary ka soo sameen jiray sida loo coday markay sameeyaan unba la sii dayn jiray marka iminka way muuqataa khatar badan baa halkaa ku jirta tusaale ahaan 2003-dii waxaa jiray saxafiyiin waaweyn iminka dee hargeysa jooga oo maxay ahayday odoras sii sameeyey oo meelaha qaar ku degmooyin sheegay degmada waxa ku horeeya udub degmada udub baa ku horeysa kaas waa sidaa oo marka si u dhigayay oo wargeysyada qaarkood beriga ku qoray oo commission-ka xilliga joogay gudoomiyaha xilligaasi Axmed Xaaj Cali Cadami iyo Shukri Xaaj Ismaaciil Bantare iyo tiimkii Cabdullaahi Cabdaaj Cumar Jawaan iyo ay ka hadleen marka wax ka soo saareen runtiina arrimaha noocan oo kale waa arrimo xasaasiya social media iyo television-ada iyo idaacaduhu inay tabiyaan wax aanay hubin
حتى محايدي وين كحد لدون حاجة ضمبين وشرعيتك كحد لدونا ما وناسنا لكن واحد مودة برشدين إني وحسكتش على استانو قف بقبل بس كقدر فريا دق مس كقدر فريا حتى ورياش ما درك استايو قف عاوق كل عطكي إن الصاح ليس عدوك دي أنت وديس لتهاجو أرنا يو وقول استي أما ساسو سمي أو من طلبة صندوق أو مالي على صامرة أو ويره هرايو تكله حليه ده هراك كله بشرحين تاكله تي وكل ده هري قابعش ليه بقول تطوب بقول شم بقول بقى مشرحين تو إما ككونتن تطبعات سديت بقول يطبع مشرحين تو عدد يرير بي قابعه إنتو ده بدن هدول هيسوقي كيس كلي مركا مركا هربا وحوا خلاضح إن كوميشن كنا وكهدلا كورف كنت بقول لها كده عن شحبة لوسمي إذا كهد لي كرتا بعد الأوجي هاي وشرعيا إذا سعي إذا يتهي أي نحكي ندم بكرة كهد لي دهنا إن مركا هربا وح خلاضح إن قف بره بشتوش الميديا أما ميال كويس تا أما بيتشلي أما صحفي إن أملا أول سمعيه وأوح اللي يسكت اللي كره لبدي يكون إيو تضبدي دور شوي كي كان عيك ذلك كينيا ورباهين تأيا غيب كأحد وتيمد حوينها ريل أردين كإيو ما بيك أي سكو قبتين دلك بدر يكون دنتين مقالون كده من إل دراتي بعد لسعتي إن دمشق كده عضي إن مركا إن هذا اللي يركب حي صحافته أي لبكو كياني كرا مركا أنت لقى تحتري كرايو وحنا في عنا النقطة صعوفة قوضا بهي أما محايد قف بيج لهو أما يوتيوب لهو أما إذا عد لهو أما تلفزيون إلى النقطة قف قوضا بهي رونت الصوب حدا يحق الصوب حدا ومد وقد بين كرا هغور عرني نمضة ومضة مرة ميل تنسلتها كتو هغور عرني نمضة هاي سقديين إن دور سو تبينيسو مركا أي بصلاته وحني ومبلو بهي هير دجمو هير قبل هير قرن إلى هير محكمة ديت إنتها صبر سيستي مرتا مركا الله بابا احنا أريما عسنا آد بي منتو دميزيك عباني وراخل سوسيارين كوميشنكو ومربا قف ميل سودي قيي هل كا إنتها صالة جهلي هل كا إنتها صالة جهلي نتيجة هردع عبانو حينا نتيجة هردع عدلي والا قرنية نتيجة هردع هي مركا آد شيكتي نتيجة هردع عدلي والا قرنية عداس برشد هدين أوفاس رواية عداس خالد او اد بادو مهدسنت هاي ان وحاني وحا ويهيان برسايس صوب لابما او اسكو وضح الهدان ان هاوشان وحيكا صوب لابمتا قوبتا قوبتا صندوق يالو قوبتا صندوق يالو قدومي يلاد هاي وحي لاد حسبية دا عيدو قو وكيلة وحي لاد مشارحين تا عيدو قو وكيلة وحي لاد بوليس عيدو قو وكيلة وحي لاد عيد مصر رئيسي هالكاسي جوكتا صندوق قاسي مركا وقتي لو تلقالي وحرمو تيرين تلا تيريو اما مشارحين ها دين ama doorasho madaxweynaha ato ama mid kale mid degan haate tirada la tiriyay la iskama soo qaado labana keeno meel kale halkaas ayaa iyadoo sanduuq waliba wixii xisbigaas ka helay ama wixii xilbaadkaas ka helay waraaq ay ku qoran tahay oo uu soo saxay muraaqibkii iyo gudoomiyihii goobta xisbigaas joogay iyo gudoomiyihii goobta lafteedii iyo ka xisbiga joogay soo saxeen ayay goobti ka soo qaadayaan degmadii bay keenayaan degmadii ba hadana lagu eegaya degmadii ba marka iyana sameeyneysa dub iyagis kale hadii xitaa jiraan sanaduuq lagu murusay halkaas lagu eegaya taasina markay dhamaayso waxa loo soo gudbinaya gobolki gudoomiyaha gobolka ayaa isna markaas halka iyo masuuliyiintii xisbiyada u joogayba eegaya hadana marka waxaan soo marnay heer goobeed heer degmo heer gobol heer qaran baa loo soo gudbinaya xaruntii dhexe ayaa la keenaya iyana dub baa loo eegaya natiijadii baa isla eegaya waraaqihii la soo wada saaxay iyo wixii la soo diray iyo cid waliba waxa ay lahayd waxaan wax sharciyey hadii sanaaduuqda markaas ay daba socdaan muranka ama maxayday khilaafku ka yimi oo calaamadsan ayaa loo soo gudbinaya marka hadii xaqi gobolkii degmada wax laga qaban heer qaran xaruntii dhexe ayaa loo eegaya hadii iyagu wax ka qaban waayana waxa loo gudbinaya marka gudigii sare ee golaha markaas xarunta joogtay markay natiijadii oo dhan isla wada eegaan maxkamadda sare ay u gudbinayaan wixii marka muran iyo khilaaf ku jirayna way lifaaq bay u raacinayaan ay maxkamadda sare leeyeen intaas oo sanduuq oo intaas oo goobooda intaas oo degba intaas oo gobol ka timi sheego gudoomiyaha degmada ma sheego taliya ciidana ma sheego madaxweynana ma sheego islaan meel iska fadhidana ma sheego oday meel taagnaana ma sheego iyaga un baa sheega iyagun baana loo daba fadhiisanaya waxaan ay u leeyihiin maxayd hanana la sugana waxa la diidayaan wax isdaba maraan in waxaad jirta mararka qaarkood dawaad uga doorashadii 2023 subaxii baa la yiri kulmiya guuleystay oo la damaashaaday galabtii baa la yiri udub hadaan ummadani ummad dhisanaanay hayn waxa ka iman lahaa
skudac iyo mushaakil ba ka imalla dalal badan oo adduunkana way ka timi oo wax saaso kale marka waxa laga digaya in mushaakil ka yimaado oo ninku inta soo saabo tuma caawa berri la yiraahdo de waad garanaysaayo doorashadii 2012kii xisbiga ururki xaqsoor isna maxayday waxyaabo badan buu ka cabanayay xil dibaano la yiraahdo waad hesheen subaxiba galabtii la yiraahdo meedan xil marka warbaahinta iyo cid kasta oo arimaha gasha sida commissionku uu ka codsaday waa in codsigooda la raaca oo loo daayo arinta wixii report iyo wixii maxad warbixinay ummada la wadaagayo waa meesheeda laakiin cid keenaysa arinkaasi ee soo saarisa waa iyada bara saabna ma sheego ma yarna ma sheego taliyadana ma sheego sirra ma sheego marka adiga aad ba mahadsantiin.